بي بي اي ده iyo waliba faa'iidooyinka inuu jira warbixinta bi bi ida haatana saan horeen idinku sheegnay ilaa iyo shalay boga idaacadda bogoga bulshada idaacadda aad uga jeedeen waxaa barnaamijka marti ku ah maxamed guuleed meshuu maxamed guuleed waxa uu yahay madaxa fulinta hay-ad ay ku midaysan yihiin kawjeeda xoolo dhaqatada dalka f c d c la yidhaahda marka reer xoolo dhaqatada haddaan ahay b b i d maxaa faa'iidaa noogu jira khasaarooyinka b b i inoo keeni karta haddaan qaadana maxay tahay warbixinada b b i ay ku jirto in weli laga sii doodo waxna laga bedelo waxna lagu soo kordhiyo meshuma inoo soo dhawow aad baan kaaga mahadnaqinaya waqtigaaga b b i da haddaan ka hormaro waxaa jirtay talooyin iyo fikrado laga dhiibtay talooyinkii marka hore idinka aad gudbiseen ku dhex aragtay horta reportka hadda soo baxay waa report oo dad badanay ka hadleen meelo badan soo maray waxa annaga aan dhiibanay kolleyba oo hadda si toosa iga muuqdo ma arkin maxaad su-aashi waxay ahaan lahayd adigu maxaad fili lahayd inay noogu jiraan annaga somaali ahaan meeshaasaan ka bilowno anigu waxaan fili lahaa nafsi ahaanteyda waxaanu qabaa in ay ummadda soomaaliyeedna ila qabaan in arrimaha nabadgelyada gobolka waqooyi bari lasoo geliyo runtii kuma arkin waxaan fili lahaa arrimaha dhallinyarta oo maanta sharci la-aan waddanka ku joogta oo i d hataan la siinin habkii looga dabaalan lahaa kuma arkin kuma arag sidiina looga difaaci lahaa dhinaca waxbarashada waan ogsoonahay ciladdana soo martay oo dhibka haddana haysto wax ma aragtay oo aan la aqoon maaha kulligeenna waan ognahay mas-uuliyiinta waddankana waa ogyihiin waxaan firi lahaa oo kale sidii sharciga in la geliyo in horumar khaas ah oo annaga khaasi noogu ah dastuurian haddaa wax la bedelayo waayo waxyaalo badan waxaan arka la geliyey oo runtii in dastuurka la gasho aan ku qasbaneen way ku fiican yihiin arrinta dhallinyarta laakiin waxaas iyo wax lamid ah oo annaga khaasi noo ah in naloo sameeyo waan fili lahaa runtii kuma arkin marka taasaa waxay keenaysaa marka inaan isweydiiyo runtii annaga maxaa dana inoogu jira arrintan markaan ka doodaynana laba shay suleyman waa muhiim ma inaan ka baqno madax oo waddankaneyto beryahan waxaad moodaa cabsi inay madaxdeenna lasoo doortay inay gashay mase inaan ilaahay ka baqno oo dadkeenni dantoodii aan ka hadalno arrintaas anigu anuun siyaasad ahaan labada dhinac oo is-haysta ku jirin oo danna ka lahayn runtii laakiin maadaama dastuur la bedelayo dastuurka la bedelayo oo hadda nala soo hordhigay go-aanadii laga soo qaatay reportka hadda la keenay waxay ii ahaan lahayd inaan fiirino qof walba maanta wuxuu fiirinayaa dantiisa sax marka maxaa kale oo hadda markaan fiiriyo waxyaalaha hadda mowqifka lasoo jeediyey oo annaga cillad nagu ahaan karta taasna inaan sheego waa muhiim waxaa ka mid ah kow arrinta ah haweenka oo laga soo saaray aqalka hoose oo baarlamaanka oo kuwii khaaska loo dooran jiray oo women rep loo yaqaanay in loo gudbiyey aqalka sare oo senatka taasaa marka aniga marka dhaliil ahaan dhinaciiga waxaan u arkay in aysan annaga dan noogu jirin sababtay tahay aqalka sare awooddiisa iyo taakadiisa waan ognahay weliba hadda lasii dhimay saan maqlay oo kuna qoran warqadan lasiiyey buugga lasiiyey marka ayagii in laga soo qaado aqalka hoose oo run ahaantii awooddiisu ay ka fiicneed aqalka sare annaga waxay noo keenaysaa marka dhinaca haweenka iyo ummadda guud ahaan in xoogga aan ku lahayn baarlamaanka inuu yaraan doono baarlamaanka aqalka hoose sababtay tahay hadda waxaad ogaataa waxaa inoogu jireen
soomaalida gaar ahaan marka la fiiriyo aqalka hoose oo dee go-aanada waaweyn oo dowladda laga qaato khayraadka sida loo qaybsaday wax walba waxaan ku haysanay 18 xildhibaano oo kasoo gelaya 3 gobol oo soomaalida leedahay iyo markay u yartahay 2 nin oo kale ayagana laga soo doortay dibadda 3 nin oo kale oo dibadda laga soo doortay waad ogtahay xildhibaankani kamkunji iyo nin dhalinyaro oo laga soo doortay meesha la yiraahdo Laikipia iyo Junet maxamed Junet oo asagana walaalkeena oo laga soo doortay xagga dhinacaas iyo Migori marka lagu daro 21 iyo 3 haween oo caadi ahaan loo soo dooran jiray baa noogu jireen waxaa noo sii dheeraa dhowr xabo oo kale ayagana sidii nomination ahaan marka waxaan lahayd ilaa 24 ilaa 25 xildhibaan oo inoogu jirta golaha hoose oo shacabka haddii 3 haweenka hadda noogu jira iyo kuwii loo magacaabi jiray nominationka laga saaro waxaan dib ugu soo noqonaynaa 18-kii ilaa kuwan kale ma hubno inay soo noqonayaan iyaga naftooda 18-kii marka tiradeenni iyo xooggeenni taakadeenni waxay noqonaysaa inay hoos u dhacday marka dooda lagu leeyahay aqalka hoose inaan hoos uga dhici doono marka goobaha cusub oo laga soo gelin doono xildhibaanada cusub oo 70-ka xildhibaan oo lagu daray 290-kii kor loo sii mariyay ilaa 360-ka annagu hal xabo aan ku lahaanayno ma jirto waa daliil anigu aan arkay marka si wadsowad meeshaas dhib weyn bay inagu haysaa tan kale waa arrinta qaybsiga khayraadka bedelada lagu samayn doono qodobka 203-da oo dastuurka waxaa hadda culayska la sii saari doonaa in la xoojiyo in khayraadka waddanka weliba khaaras ahaan waxaa loo yaqaano shareable revenue oo dowladaha countiga la siiyo in looga dhigi doono aasaaska tirada dadka taasaa kasoo baxaysa oo waxaa waaye waxay nidaamkan hadda cusub haddii uu baasmaro uu sheegayaa in tusaale ahaan la fiiriyo waxa la yidhaahdo per capita haddii tusaale ahaan countiga inta qof oo ku nool lacagaha loo kala qaybiyo waxay u sameeyeen nidaam cusub oo ka duwan kii hore oo annaga maarata laga lacagta naga nusqaamin doonto marka iyadana waa dhib annaga inoo soo gaarayso marka annaga haddii aan nahay madaxda ama mas-uuliyiinta ama dadka ka turjumaya danta dadkeeni wadada noo furan waxaa runtii inaan sheegno haddii xataa arrintan la isku afgarto in la mariyo iyadoo la ogyahay cilladda meesha ka jirta laakiin jawaabteedana la siiyo sidii wax loogu bedelay la xiriira sida khayraadka loo qaybsanaya countiyada waxaan aragnaa BBI da in la leeyahay 15-kii ee 100-kiiba la siin jiray 35 laga dhigay 35-kaasi ma formula kala loo sameynayo loo kala qaybsan 35-ta si toos ah countiyada u aaday waxaa jirta in isbeddel lagu sameyn doono dastuurka qodobka 203 article 203 oo muxuu sheegayaa waxay yidhaahdeen hadda tusaale ahaan haddaan tusaale ku siiyo countiga oo Lamu waxaa taqriiban marka lacagta la siinayo loo qaybiyo calaa qofkii ku nool wuxuu helayaa qofkiiba 14,000 sanadkii countiga Nairobi wuxuu heli doonaa 3,000 calaa qofkii waayo dadkii cadadooda badan tirada dadka lacagta la siinayo marka loo kala qaybiyo per capita wax la yidhaahdo qofkiiba yani marka loo qorsheeyo lacagta marka waxay noqonaysaa 3,000 oo Nairobi ah 14,000 oo Lamu dastuurkan cusub haddii uu baasmaro waxay leeyihiin ma noqonaysa saas waxay rabaan countiga ugu dad lacag badan markii shaqsi shaqsi loo qaybiyo lacagta oo per capita yuusan ka badanin 3 jeer countiga ugu lacag yar qofka markii loo qaybiyo Nairobi oo qorto 3,000 iyo 14,000 sama macnaheeda marka xisaabta haddaad ku dhufatid waxay noqonaysaa Lamu marka lacagteeda in lagu soo dhimo 9,000 14,000 hoos uga soo dhacda waa isbeddel ka dhici doona lacagti guud ahaan hala kordhiye laakiin khaas ahaan wixiina soo gaari doonaa weli yaraan doona marka haddii inta lacagta la kordhiyo oo sida nidaamka loo qaybinaya ay hadda sida tahay lagu wado ma xumaatan laakiin waad ogsoon tahadbo dhowr usbuuc oo lasoo dhaafay in dood xoog leh ay ka dhacday aqalka sanadka oo looga doodaya sidii lacagtan loo qaybsan lahaa oo muddo dheer xarbis badan loo soo maray markii dambe
waliba aan ku mahadcelinayo nimanka noogu jira senatka iyo gabdhaha dagaalkay qaadeen iyo xarbiska saas unbaa nalooga dhiciyey moogiye maanta waxaan heli lahayn lacag ka yar intii hore macnaheedu marka tanna waxay sidiin bay ku socotaa oo hadda lasii sharciyanayo soo taas aniga waxaan u arkaa dhaliil in haddii wax laga bedeli waayo kolley wax hataa haddii la isku afgartay in la mariyo la ogaado dhuruntii cilladda meesha ka jirta bilowday oo ah waxyaabaha aan ka filaynay warbixinta b b i da balse aan ku jirin marka su-aasha waxay tahay yaa la rabay warbixinadaasi inay gudbiyaan yaanan gudbinin ama waa la gudbiyey ee lama soo qaadanin midaan noo kala cadhay noo kala cadhay aniga nafteyda ka qayb qaatay qoraalki oo waagii shirki weynaa oo lasugu yimid magaalada Garissa bishii saddexaad inay ahayd baan filaya intay koronada ay bilaaban baa shir weyn badan lagu qabtay Garissa oo madaxda waddankana ay kasoo qayb galaan Raila Odingana ugu jiro marka waagaasa waxaan gudbinay mowqifkeeni iyo annaga waxaan ka qabno iyo wixii aan rabi lahayn inay meesha ku jiraan intaan daquuso tiriyo dhan waa ku jiran waxaa ku jira weliba oo sii dheer in sharciga lasii adkeeyo lacagaha loo yaqaano equalization fund waxaa waaye Suleyman dadku badanaa arrintan ma oga waddankan waxaa ka jira saddex nooc oo lacag dowladda ay dastuur ahaan u qorshaysay afar nooc waxaa waaye mid oo waxaa jirta waxaa la yihahda consolidated fund waa lacagta guud oo dowladda dhexe ay maamusho way waxaa waaye canshuurta markii la aruuriyo ama deeq iyo deym iyo wax la helaba lacagta meesha lagu soo wada shubo oo loo yaqaano consolidated fund accountkaasna wuxuu badanaa ka furan yahay bankiga dhexe fundka labaad waa county revenue fund waa mid dadka countyda la siiyo lacagta saddexaad waxaa waaye affirmative action fund waa lacagaha dhalinyarta iyo haweenka iyo dadka jilicsan iyo loo qeybiyo tan afraad oo countyada jilicsan oo kuwen ay u badan yihiin loo qorsheeyey waxaa waaye equalization fund equalization fundka marka waxaa lagu laga dhigay aasaas looga dhigay boqolkiiba dhibic shan 0.5% boqolkiiba dhibic iyo shan oo lacagta guud ee dowladda ay qeybiso budgetkeeda macnaheedu marka sanad walba waxaana soo gaaraysay ku dhadhawaad lacag ku dhadhow 6 billion oo shilin inay noo imaada la rabay tobankii sano lasoo dhaafay lacagtaas marna wax naga soo gaaray ma jiraan ama haba yaraatee ma badna wax yar ma malinay in la isticmaalo laakiin guud ahaan boqolkiiba 99 lama taaban sababta marka